السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن إخيارتنا داوان إساء إذي الكيمبا ميل كستوات جوكتان كسو دوادا مركلة يوميد كميدا برنامشة دينا ميل كستوات جوكتان وحريد الله يحيي جمحا وناكسن تاريخ دواشن يتوبان كاد ديسمبر سنة كالباكون إيا سدحيا لباتن ما أنت هو جمع برنامش كالنواكي وغوه الرئيي برنامشة إنو ما أنت إذي كوكو تلقلني إنو إذي سو قد بنو هذا دور قضب مهم أيان برنامج كوسوق هذا دونا الجزيرة تيم كذي ومهم سنة جزء أو مركا لكل ماي مانتا وير لنا عركة وحاكرنا وعمي وريها وين إلى هذا وائل الدحدوح كاسو هري أي أول ما تيحاس كيس يعرور أول لي إسلام مركا أنا جو عن صلي إن دت كيس أو كد دفاع دونا أف كيس سحقيق ذا دوني ذا لو جارسي يوم يبقى تدا إسرائيل أي كهيان هالكاس هذا ما إيش جا يا ما أنت دعوة عمي تفاصيل كسابسن دعوة عيسى يو حالة ذا يو هالكا دعوة أو كهلي يو ماشى جزيرة لوجود قيي أيان برامج كا إذن كوفا فاهم دونا وعشو كلام برامج كا إذن كوفا هيا حوتي إنت أو ما أنت أو جمعة weerarku qaaday sida la sheegay markab shirkad jarmala ay leedahay oo la sheegay inuu waday konteynaro kuna sii jeeday Israa'iil iyadoo la sheegay markabka inay la heleen gantaal isla markaana dab fara badan uu ka kacay hadaba xaaladda halkaas iyo halka ay marayso ayaan barnaamijka idin kugu hayaa markale afayeenka wasaaradda gaashaadiga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa hadlay isagoo sheegay xaaladda badda cas inay u baahan tahay iskaashi dalal dhowr ah si looga hortago xuutiyiinta dhibaatada ay maraakiibta u geysanayaan hadaba waxa soo kale barnaamijkan idin kugu haya qaybtii ugu dambeysay khariidada iyadoo dagaalo culus ay wali ka dhacayaan koonfurta iyo waqooyiga Israa'iilna maanta ay wado duqeymo aad u culus oo ay ka furinayso goobaha dadka rayidka ay joogaan sida meelaha ku dhow cusbitaalada iskuulada iyo goobo kale hadaba waxaan ku bilaabayaa barnaamijka wariyaha telefishinka Al Jazeera uga soo warrama magaalada Gaza Wa'il Al Dahduh ayaa la sheegay maanta inuu la kulmay duqeyn dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ka fulinaysay marinka Gaza هدبا تلفيشنكا الجزيرة ايا غوردو وحا او قري وربحن امو غتي اني تهي ميد دك دكا انتان برامش كسوق الانكور وحا تلفيشنكو او كوشيغي ان او داو عمي ساحيب كود وائل الدحدوح انتي او كوغو ذا تشريسو تبنتا دو غيما اي اسرائيل او غيستي ميل اسكولا او كويالا خان يونس sida lagu soo waramayo waxay leedahay waxa dhaawacmay wariyaheena Wa'il Al-Dahduh oo ka tirsan telefishinka Al Jazeera isagoo ku guda jiray soo tabinta duqeymo ay bartilmaameedsadeen Israa'iiliyiinta iskuulka la yiraahdo Haifa ee ku yaalla xaafadda Khan Yunus koonfurta Gaza hadaba wararku waxay sheegayaan in marka la sheegay in dhaawacyada halka laga soo qaaday isla markaana lakeenay cusbitaalada waxaana la sheegayaa in la hareereeyay goobta ay wax ka dhaceen waxa soo kale halka ku dhaawacmay film qaaday ka tirsan telefishinka Al Jazeera oo liraado Samar Abu Diqa watay marka maanta marka waxay raadeen madrasad Anorwa UNK ay host imaado inta badan dadka Gaza oo rayidka waxay u qaxaan isbitaalada iyo iskuulaadka waliba iskuulaadka kala ma ahane iskuulaadka UN ka ay hayaan ayay magangelyo u doontaan UN kuna subax kasta way report gareeyaan ciidanka Israa'iil waxay yiraahdaan meelaha ay joogaan dadka rayidka ah ku taabanina imaarati iskuuladeena meel walba oo UN ku leeyahay dad ayaa saas u buux dhaafiyay oo duqeymaha ka cararaya fadlan ilaaliya dadkaas marka hadda Israa'iil dhig jalaq ma u siinayso ma aha markii ugu horeysay isbitaalada iyo meelaha kan ay duqeeyaan marka maanta waxay duqeeyaan leen marka madrasad ku taala Khan Yunis oo liraado Haifa madrasada marka markii duqeyntu dhacday ayaa tiimka Jazeera ay tageen halka si ay bal warbixin uga keenaan dadka rayidka ah ee lagu xasuuqay goobtaasi oo lagu duqeeyay
intii ay joogeen jasiira taaqamkeedii ama kooxdeedii oo ay hawshii ku guda jireen ayaa mar kale israa'iiliyiintu ay soo duqeeyeen halkaas sida la sheegayo. waxaa ku dhaawacmay filim qaade ka tirsan aljasiira iyo wariye waa'il daxduux. waxaa la keenay isbitaalka la yidhaahdo kuweyti ee ku yaalla gaza, halkaas ayaa lagu dabiibayaa. waxay leeyihiin marka xaaladiisu way roon tahayoo gacanta midigta ah ayuu si xun uga dhaawacmay garabka, feeraha iyo meelahan iyo dhibaatadu wayba ka gaarinayd firirku wuu ka geli lahaay, laakiin wuxuu watay xilliga duqayntu dhacaysay jaakadda wariyayaasha ay gashadaan ee loogu talagalay inay xabadaha iyo firirka iyo waxa kan ka celiso, madaxana wuxuu ku sitay koofiyaddii. marka xoogaa waxyaabahaas waxay ka mid yihiina la yidhi waxa badbaadiyey, laakiin maadaama gacantiisu ay furneyd oo wax aysan haysan iyadu markaa iskaga caabiso oo sida xabadka oo kale jaakadda uu ku watay, gacantiya marka waxaa leeyahay dhaawac ka soo gaaray. marka halkaabaa lagu daweynayaa. sawirada marka waa aragteen, marka xaaladaasa halkaa ka jirta. markii nimankan ciidankooda lagu soo helo fagaaraha oo askar badan laga dilo oo lays fara saaro, iyagu waxa ay weerar ku qaadaan goobaha dadka rayidka ay joogaan ay leeyihiin. marka waxay leeyihiin maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare xoog le loo geystay, waa tii xalay abu cubayda uu sheegayay uu lahaa 72 gubnay taangiyo iyo baabuur gaashaamay isugu jira, 36 ka dilnay, qaar kalena waa ka dhaawacnay uu yidhi. marka nimanka kansaakay kalahaadoodii waxay ahayd weerar cirka, dhulka iyo meel kasta ay ka soo qaadeen. marka qaybta dambe waxaan ugu tegi doonaa khariidada maanta weerara ay ku soo qaadeen Khan Yunis iyo dhanka waqooyi Shujaaciya iyo wixii ay kala kulmeen. Aljasiira ayaa halkaa nooga warrami doonta. waaye marka waxaan gelayaa warbixin, waxaa aada isu soo taraya warka ka imaanaya dhinaca badda cas, halkaas oo isku hayaan xuutiyiinta iyo rag sare. haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca badda cas iyo xuutiga waxay sheegayaan mas-uul waxay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka la yidhaahdo Sputnik, mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, wuxuu sheegay inay arkeen in dab uu ka kacay markab la sheegay in markaa uu marayay badda cas kadib markii lala helay gantaal ka yimid dhinaca Yemen. haddaba warbixinta wakaaladda Ruushka waxay leedahay mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa maanta Jimcaha wuxuu sheegay in dab uu qabsaday markabka marayay badda cas kadib markii la sheegay in madfac ay ku soo rideen kooxaha Yemeniyiinta. haddaba warbaahinta Mareykanku waxay leedahay in dabkan uu kacay kadib markii markabka uu ku dhacay gantaal, waxaana markabka ka dulbabanayay sida la sheegay calamka waddanka Liberia wuxuuna ku marayay badda cas. haddaba waxaa la sheegay in markabkan ay leeyihiin Yemeniyiintu waxaa iska lahaa shirkad Jarmal ah, wuxuuna ku socday halka iyo meesha la yiraahdo badda cas dekedda ku taala Eilat ee Israa'iil. xaaladda marka badda cas way kacsantay, meel walba waxaa la isku hayaa gab, nimankan xuutiyiinta ah gantaal ha dhihin, diyaarad daroon ha dhihin, shalay waa ogeydeen, maraakiibay weerar ku qaadeen, mid waxaaba la rumaysan yahay waa la la'yahay, waa cararay inuu iyaga ka haysteen aan loo malaynayaa, inkastoo la leeyahay wuu baxsaday, laakiin dhanka meel uu baxsaday lama yaqaano. marka shalay marka intaasay ahayd. marka waxaa hadlay marka saakay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidanka xuutiyiinta. Yaxya Sariic wuxuu yidhi 48 saac ee lasoo dhaafay waxaan dib u celinay maaragtay maraakiib fara badan, qaarna waa weerarnay amarkeenay diideen. annaga wuxuu yidhi marka hore markabka waa la hadlaynaa, waxaan leenahay masaarka aad ku socoto wareeji, macnaha dhanka aada u socoto waa ognahay, Israa'iil aa u socotaa ee ka laabo dib u noqo, way iska dhega tiray soo maaha,
diyaarad daroon oo isqarxinaya iyo kuwa gantaala wada iyo gantaal badda loogu talagalay iyo waxaasaan ku weerareynaa laakiin annagu iskama weerarno dhahay markab aynaan marka hore fariintiisa digniinta aanan siinin marka maraakiibta dhammaan aan weerareyno wuxuu yidhi way iska dhagatireen iyagoo u haysta in macallinka weyn iyo xirtiisa maraakiibta halkaa u joogta ay ay badbaadin karaan hanaga badbaadiyeenu dhahay marka waa kaas xaalka halkaasu maraaya waayahay marka warar kale oo ku saabsan dhanka badda cas ayaa iyana waxay sheegayaan mowqica la yidhaahdo Axios oo Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waxay u muuqataa dekedda Eilat ee magaalada Eilat la yidhaahdo badda cas saaran ee Israa'iil inay gebi ahaanba xirmayso oo ay xirantay hadda maraakiib fara badan oo dekedda ku xiran lahayd ayaa iska laabtay kuwa waa la weeraray dekeddii waa haawanaysaa ley waa ku bilaabatay arka nimanka xuutiyiinta ah niman imtixaano waayo oo aan sahlanayn way go-doomiyeen hadda Israa'iil marka dhankan badda cas oo dhan way ka go-doonsantay badda cas dhankeeda dhan way ka go-doonsantay dhanka iyo Yurub iyo halkaas iyo inta lagala soo wareego kanaal Suez halkaas laga soo galo halkaas looga yimaado maahan meel kale ee wax uga soo mari karaan oo wax uga soo gudbi karaan male waayah waxaynu ku jirnaa marka weli akhbaaraadkii xuutiga waxaa la leeyahay mar kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa hadlay wuxuu leeyahay xaaladda ka jirta badda cas annaga keligeenna ma khusayso oo marka hore gabgab iyo qabqab iyo annagaa tegaynay marka diyaaradaha xambaaraha u diray aawe maxay tahay sheekadan haddana Aljazeera waxay leedahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka wuxuu leeyahay annaga keligeenna ma khusaysaa hawshaas dunidu oo dhan ay khusaysaa marka waa in laga soo wada qayb galaa waa in la yimaadaa waa in saas la sameeyaa waa kaas Israa'iilna waxay tiri markab dagaal ayaa waxa u dirayaa dekedda Eilat meel ku aadan oo badda cas ah halkaas oo ay ku sugan yihiin maraakiib dagaal oo ka socda Masar iyo Saudi Arabia oo iyaguna halkaa jooga ayaan ku biirayaa oo macnaha markabkeena u tagayaa markabka shaqadu qabanaya marka maxay tahay wuxuu naga celinayaa diyaaradaha waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay bogeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen loolanka kuraasta xildhibaanada Puntland duurka isimada damaca deni kala yaaca madashii garowe iyo laba musharax oo fursad haysta waa warbixin aan ku eegi doono doorashada ka soconaysa ama looga diyaar garoobayo dhankaasi iyo garowe fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhamaadka loolanka loogu jiro golaha wakiilada ee Puntland ka mid noqoshadooda ayaa si weyn uga socota deegaanada Puntland tiradii ugu badneyd oo musharaxiin xildhibaano ah ayaa buux dhaafiyay magaalooyinka kala duwan si ay u soo helaan saxiixa odayaasha dhaqanka sidaas oo kale xubnaha hankale ayaa tirad ayaa ka tirabatay 66 ee golaha wakiilada waa baritan adag oo cidda soo baxaysa aan cidna faham badan ka haysan dadka tartamaya qaarkood ayaa sheegaya in xaaladdu ku adag tahay iyagoo aaminsan in cidda haysata mindida daabkeeda ay bireyn karto cid kasta ay u aragto inay cadow kasta ama cadow ku tahay iyada taas oo rajada xubno hore u haystay saxiixa odayaasha dhaqanka hoos u dhigtay 66 kursi ee gobolada Puntland 1998 hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka ee shirku lahaa garowe ayaa go'aamiyay in kuraasta rasmiga ee baarlamaanka Puntland ay noqdaan 66 mudane waxaa loo kala qaybiyay 12 ka yimaada gobolka Bari 9 Sanaag 9 Nugaal 10 Mudug iyo 17 kursi oo ka yimaada gobolada Sool iyo degmada Buuhoole oo hadda ku dhawaaqay inay dhisteen maamul gaar ah oo la yiraahdo SSC dhawaan uu sheegay hogaamiyaha maamulkaas inay sanadyaasha deegaanka soo xuli doonin kuraasta xildhibaanada laakiin hadda ay ka taagan yihiin isdiidooyin xoog leh hardanka xildhibaanada iyo saameynta musharaxiinta maalmo ka hor Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shaaciyay inuu laalay geedi socodka dimuqraadiyiinta ee Puntland waxaa bilowday tartanka loogu jiro soo xulista xildhibaanada kursi walba oo ka mid ah 66 kuraas ee Puntland waxaa la filayaa inay ku loolamayaan musharaxiin gaaraya 5 ilaa 3 musharax iyadoo wadarta guud ee musharaxiinta u ordaya golaha la saadaalinayo inay gaarto
إن كبدن سدح بقوله مشرح هل كدقالها كسو بيحي كرو مشرح كستنا لقياسة ينو غاريو صدون إلا يكون تنكون أو دولار مشرحين تأوتاقن مدحوين لماذا حمناها أي داعاد كتاها يكترتنكا أي الرعلين وجرا إني ساحب ضوضي حلبانا كدقان سيعودك أوغي هلان قاركود أي حرير لسمي يسيماد رقنكا كوباس أو يكلاها اللين إسدافسيق مساليح ذا مستقبل كأيكو تاقن يدو أكراس تلاسيون أي حمنا أي وطان هدي أي قوش راعد درارت دور الشدل حلك أي حولها بلو ريجين دونو هل عقبت او دان يرادة ترتم إيسا إيو أبو ريسا ساحبة دو ذا كرسي وغوه ريي حمنا هاد دبانينا يا كوراستا او أها قوليه او دان يرادة بدنا إي بنتي لان صومرا او لغو تريا أما وحا لغو تريا إنو أها كي اوغو لي تي إي بنتي لان يالاتو يدو كو قول درايست إلا حسابتن حكومة دا ها يدها كلا دبان إي دولد دا غلافر ديد أه أو مامولي موشين ندي وغو بنا او دقالي لغا سميي ima shahdan yaradan ayaa lagu farxay 2019kii ee golaha ku yeeshaan tiro sareysa oo aan loo guuxay in Puntland ay waag cusub u abuuri doonaan laakiin shan sano kadib macsalaameyntooda ay ka tagayaan horgumooyin rajadii laga qabay bedeshay waxaana lagu hungoobay caqabad cusub oo ah in dhalinyarada laga ilaaliyo kuraasta masiiriga bedelkeedana la geeyo jagooyinka barashada siyaasad mowqif leh iyo adeeg dadweyne xubnaha iimaan doona ayaa la eegi doonaa wajiyadooda iyadoo uu jiro baaq ka iimaanaya bulshada oo dalbanaysa in dhaqaalaha uusan noqon doorashada koowaad ee xildhibaanka ku soo baxayo si aysan u diiran musharaxiinta madaxweynaha una soo saarin madaxweyne ku imaada barnaamij waxqabad oo bedesha deegaanada Puntland guddiga xalinta khilaafaadka ee degmada la magacaabay iyo cabsida laga qabo kalsoonida lagu qabi karo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee magacaabay Saciid ayaa dood kale oo adag oo ka taagan Puntland walow dani uu leeyahay magacaabista guddigiisa si awood ah si la mid ah madaxdi uga horeeyay xafiiska haddana sida loo maamuray galka doorashada ee 46 kursi oo ay Puntland ku lahayd labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya ayaa calaamadeeyay su'aal dul saaraya in Saciid dani uu faraha ka laaban doono soo xulista xubnaha noqonayo libanada rasmiga ah ee Puntland ismada dhaqanka qaarkood ayaa qaba walaac ah dani isbeddel inuu ku sameyn doono xubnaha ay soo siiyeen saxiixooda uuna keeni doono xubno isaga u wato laakiin ilaa hadda xogaha la helay ayaa sheegaya in madaxtooyada Puntland ay u muuqato inay ka baaqsanayso boob baahsan oo faraha ka baxa taas beddelkeedina ay xoogga saarayso dhufana iswaafajinta danteeda iyo saxiixa isinka ismada badankood ay ku u tahay in diiwaanka aysan u gelin maalin laga tagay saxiixooda taasoo ku qasbaysa inay danaysi sameeyaan iyo mid siyaasadeed baadaan madashii mucaaradka oo mid kasta dhankiisa u dhaqaaqay musharaxiintii ku shirsanaa garowe gaar ahaan dhinacyada aaminsan in la joogo galkii nuugaal ay kursiga qaadan lahayd iyadoo laga duulayo kaltarsiga xukunka ayaa hadda u muuqda inay cabsi ka qabaan faramarnaan inay ku dhacdo gaar ahaan marka la joogo xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ilaa hadda dhinacyo kooban ayaa saameyn ku yeelan kara xubnaha guddigan xubno ka mid ah mucaaradka ilaa hadda shuurbaahinta waxay muujiyeen walaac ay ka qabi karaan in xubnaha guddiga ay u shaqeynayaan dhanka Saciid oo ay eegi doonaan jihadooda taas oo haddii ay dhacdo halis xoog badan oo mustaqbalka siyaasadeed ee darafyada mucaaradka si siman ay u wajihi karaan soona gaabin karta safka musharaxiinta oo weli aan si buuxda u kala harin laba ka mid ah musharaxiinta aan horey uga soo muuqan madalaha mucaaradka sumcad xoogan ku leh gudaha Puntland aan lahayn eedo siyaasadeed iyo dekinooyin hore ayaa saameyntooda guddiga ay sii kordhaysaa taas oo hoos u dhigaysa madasha kulansanayd inay helaan tiro kuraas oo ay kaga gudbi karaan wareegga koowaad laakiin wax kasta ayaa bilow jooga lix maalin kadibna waxaa la udur ama udurs rasmi ah laga bixin doonaa xubnaha xildhibaanada taas oo bayaamin doonta madaxda 2024ka labadan musharax waxaa loo arkaa inaysan madaxtooyada Puntland aad u ogaan karin xubnaha ay saameynta ku leeyihiin ama farahooda siyaasadeed ay ka muuqdaan taas oo u sahlaysa fursada ay kooxaha kale helidooda ay ku dhibtoon doonaan kalayaaca iyo filinwaaga mucaaradka qaarkood ku dhawaaqistii Saciid dani ee aadista doorashada qabaailka ayaa kalayaac siyaasadeed ku riday xubnaha mucaaradka ee ku shirsanaa garowe kooxba meel ayay ku dhufatay go'aanka qaarkood oo isku diyaarinaya doorasho si gaar ah shuruucooyinka dani la maamulay dhammaan dhacdooyinkii Puntland ka dhacay ayaa noqday dhibanayaasha ugu badan iyadoo xubnaha kale ee iyaga ka sii hoos mareen qaarkood taas oo laga dheehanayo in saameynta guddiga ay galaangal ku heli karaan
أي أدوه سوق دعدي وحان فشل أمو غدا دادال إي قليان دبو دعكو يمادة دورة شادا جوغيست حلبانة دا وقت هو دقاب سيهاي سي يوغو مدحوينة إي مدحوينة كوحيقين أصو دورتان إن يا إن أغيران إي كراس توضا سي فريان تدبي إي طبان حلبان إي متلي يا قبالة دا سول سنة إي عين إي ما ملكال لغي إغليلي بنتلان لولان كا أيا سي سعون دونا طبان مالين كدب رجادة حلبانة دا أيا لسي أغان دونا تاس او موجين دون تهالكي او بدان تهي سواحان كاي نتيجة دا عدد كسادا لنتو الرعا سيدا لو كلاهيستو كوبي يستدون كرا وحالا سي شاعين ايا او قدن بين ليس كا حلبانة دا عصوبة بارلمان كبتلان وهيك داو ديال مركان ناانس لايق نور بحنو كو سابسن دنكاسي ايو قزق.